guddiga anshaxa doorashooyinkii somaliland ka dhacay ayaa aada u ammaanay doorkii saxafiyiinta somaliland ay ka qaateen habtabintii wararka iyo dhacdooyinkii la xiriiray doorashadii somaliland sida faahfaahinta warkanu magaalada hargeysa ka soo diray cabdiraxiin axmed mahdi oo hargeysa jooga shirkan jiraayada ay si wada jirka isugu yimaadeen guddida anshaxmarinta saxaafadda doorashooyinka ururka saxafiyiinta somaliland solja iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta somaliland ayaa waxay kaga hadleen doorkii wanaagsanaa ee saxaafaddu ka qaadatay doorashooyinkii ka dhacay somaliland 13-kii noofambar ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maxamed xasan cali weji guddoomiyaha guddida anshaxmarinta saxaafadda waxaana uu ka sheekeeyey saxaafaddu siday u waajahday doorashadii dhacday iyo waxyaalaha u soo baxay ka guddi ahaan munaasibadan hadda waanu kaga hadli doonno doorashadii dalkeenna ka dhacday jamhuuriyadda somaliland ee codka aynu ku jirnay bisha 13-keedii ilaa bilowgeedii iyo doorkii ay saxaafaddu ka qaadatay waxaanu filaynay maanta horeysaan isu nimi hawl badan iyo xagxagasho badan iyo qaylo badan iyo qalad badan iyo turxaan badan oo nagu timaada ilaahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin maanta waxaanu leenahay waa kafiyuni halkiisna ha noqdee wax maanta noo qabya ah oo miiska noo saarano saxaafadi gashay ma jiro guddoomiyaha ururka soolja ayaa isna ammaanay hannaanka ay saxaafaddu u tabisay doorashadii dhacday si aad la socotaan waxaynu ka soo baxnay doorasho runtii indhaha caalamka oo dhan soo jiidatay isla markaana wax badan ka bedeshay aaminaaddii laga aaminsanaa somaliland iyadoo dhaqan ay somaliland u lahayd runtii in ay doorashadan iyo doorashooyinka ka horreeyey iyo nidaamkeeda dowladeedba runtii uu dunida baal dahaba kaga suntan yahay haddana doorashadan waxay sii xaqiijisay runtii in ciddii ka qabtay shaki somaliland candhufteeda inay dib u liqday saxaafadda somaliland baanu halka runtii uga mahadnaqayna haddaan ururka soolja annagoo afka saxaafadda somaliland runtii ku hadlayna sidii wanaagsanayd ee caadada u ahayd ee aan awalba ku kalsoonayn inay uga soo baxeen in ay doorashadan uga warramaan hadday noqoto bilowgeedii ololaheedii iyo waqtigii lagu dhawaaqayba waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oonu hambalyo u jeedinaynaa saddexda xisbi ee ku tartamay doorashada iyo saddexda musharax gaar ahaan waxaanu halkan hambalyo uga dareynaa musharaxa ku guulaystay doorashadii 2017 madaxweynaha xilka la wareegi doona bisha soo socota ee loo igmadee loo doortay 5 sano ee soo socda inuu dalkan hogaamin doono muuse biixi cabdi oo runtii aan ku kalsoonahay tabashooyinka iyo baahiyaha saxaafadda runtii inuu wax badan ka tari doono gebagabadii wasiirka wasaaradda warfaafinta somaliland ayaa isna halkaasi ka jeediyay hadalkii ku habboonaa goobtaasi waxaan u maqadnaqayaa ururka soolja ee halkan jooga maanta hawshan qabtay muddana aan la shaqaynayay baqdin baa jirtay laga qabay wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeedaba markaan runta u hadlo waxaa ilaahay loogu mahadnaqaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ammaan iyo sharaf iyo magac ugu filan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland xilka ka degaya oo ah nin muddo 10 sanadood qaranka jamhuuriyadda somaliland u helanaa ilaahayna aan ka baryay inuu ilaahay cimrigiisa raajiyo waxaa sharaf iyo magac u ah aniga wasiir ahaana magac iyo sharaf noo ah wasaaradda warfaafinta oo dhan hadday yihiin dawan iyo hadday yihiin TV-ga qaranka iyo hadday yihiin radio Hargeysa oo ah inay maanta baqdin kastoo laga qabay ay ahaayeen markii la qiimeeyey kuwa kala galay qaybta 1, 2, iyo 3 magac bay noo tahay wasaaradda magac bay u tahay waxay ku tusaysaa qarannimada jamhuuriyadda somaliland meesha ay gaadhay iyo bisaylka maxaan ku dhahday ay ku jiray waxaa wax loogu mahadnaqale saxaafadda guud ahaan run ahaantii marka tagaarka loo leeyahay iyo dowligaaba inaanay jirin waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay aanay dhicin dhacdooyin ama waxyaaba badan oo muhiima runtii oo buunbuunin ah intii hawshaasi socotay mid musharax gaara ama xisbi gaara cabdiraxiin axmed mahdi telefishinka RTN magaalada hargeysa